waxaan fariin aad ugu diraya gaadiidka leerarka dhaadheer ku soconaya habeenkii ee fuulada ku soconaya ama leerar saaida ku soconaya inay wadooyinka maraan qof kastaaba waa mas'uul mas'uuliyadda qofka uu leeyahay waa inuu qaataa inta aan ciidankuba aan la kulmin haddii lagu arko gaadiid leer dheer ku soconaya ama leer saaida oo aan leerarkii hore ahayn ku soconaya waxa ciidanka booliisku ku qaadi doonaan talaabo sharci ah shilalka gaariga ka dhaca dhimashada ugu badan ee cusbitaalka yibaada ay sababaan dadka uu baabuurku dilay waxa ka badan dadka iyadana uu dhaawac iyo muxuu ahaa ka dhigay handicap ama laxaadka allah naxariistee shil gaari oo ka dhacay waddada u dhexaysa magaalooyinka hargeysa iyo gebile habeenimadkii xalatoole ayaa waxaa ku dhintay siciid qadaafi sabriye iyo weliba xamse khadar oo ahaa rag dhallinyara sidoo kale laba qof ayaa shilkaasi ku dhaawacmay allah naxariistee labada marxuum ayaa magaalada hargeysa kusoo socday waqtigii shilkaasi haleelay iyaga oo magaalada gebile xalatoolo kaga qayb galay gaadhiga labada marxuum ay wateen ayaa ahaa nooca loo yaqaano wentanka ah isagoo ay isku dhaceen gaadhi nooca loo yaqaano booyadda kaas oo gaadhiga booyadda labadii qof ee saarnaa ay noqdeen dhaawac agaasimo ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa doctor cabdaan cabdo ayaa telefishinka m m t v u sheegay maadsantahay luqmaan waan ku dhowahay ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun ina lilaahi maa akhad walahu maa acaa wakullu shayin cindahu biajalin musama faltasbiruu waltaxtasibuu ilaahay naxariistanaha ka waraabiyo labadaa dhallinyarta ah xamse iyo saciid oo shilkii gaariya xalay ka dhacay inta udhexaysa gebil iyo hargeysa ku geeriyooday sidaa cusbitaalka hargeysa lasoo gaarsiiyey meydadkoogaa la keenay waxaana la dhigay qolka meydka ee cusbitaalka guud ee hargeysa sidoo kale waxaa iminka iyaguna aan la tacaalaynaa oo cusbitaalka jooga laba qof oo ku dhaawacmay shilkaas ilaahayna waxaan ka baryaa inuu labadaa qofna dhaawaca u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii inamadaa dhallinyarta ah oo runtii macruuf ahaa ilaahay waxaan ka baryaa iyagana inuu sabir iyo iimaan ka siiyo oo ku sabir siiyo beddel khayr qabana insha allah ilaah ugu beddelo waxaan rabaa sidoo kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan bulshada xasuusino in shilalka gaariga ka dhaca dhimashada ugu badan ee cusbitaalka yibaada ay sababaan marka waxaa loo baahan yahay in wixii ugu horeeya ee la qaadi karaa waxa weeyaan in dadku taxadar badan ay qaataan weliba dadka baabuurta wada inay taxadar badan qaataan waayo dadka uu baabuurku dilay waxaa ka badan dadka iyadana uu dhaawac iyo muxuu ahaa ka dhigay handicap ama laxaadka ka tiray marka mashkuuladaasi waa mashkuulad weyn in haysata oo u baahan in gacmaha laisla qabsado wax badan laga qabto khaasatan maalmahan dabaaldegyada lagu jiro waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarta xukuumadda booliiska iyo cid kastoo ay khusaysaba in ay xadidaan oo ay kontrool badan loo sameeyo baabuurta dadka badan laysay wabilaahi towfiiq aad iyo aad ba umahadsantihin aad iyo aad shilalka gaadigu aad bay usoo bateen horena wa u badnaayeen laakiin se iminka aad bay u bateen weliba baabuurta yaryar ah u bataan iyo baabuurtan booyadaha shilalka ka dhashay nagu yimaada cusbitaalka waxaan rajaynayaa insha allah in arrinkaa lagu baraarugsanaado waxa ugu horeeya aynu ka shaqaynaynaana ka dowlad ahaan iyo cusbitaal ahaan ay noqoto bal sida wixii aynu wax ka qaban karnay ah inaynu joojinno dhimashada aan daruuriga ahayn dadkeena u dhimanayaan inaan wax ka qabanno waxna waa laga qaban karaa aad iyo aad ba umahadsantihin geesta kale telefishinka waxa u suuro gashay inuu waraysi la yeesho hoggaan ku-xigeenka guud ee ciidamada taraafikada somalilan ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun kulli nafsin daa'iqat lmowt naf kastaaba way dhadhaminaysaa geerida qof kastana wixii ilaahay u qadaray ayuu ku dhimanayaa taasi waa midda kale waxaan halan ka tacsadeynayaa wiilashii qaaliga ahaa ee ku dhintay ee ku geeriyooday shilkaas allahu naxariisto allahu naxariisto ilaahay jannada firdowsaha geeyo laba wiil bay ahaayeen ilaahay jannada firdowsaha geeyo taliya ku-xigeenka ciidamada taraafikada somalilan ayaan wax ka weydiiyey gaadiidka leerarka badan habeenkii ku xidha hareerahooda iyo weliba dushooda kuwaas oo khalkhal geliya dadka kale ee waddooyinka la adeegsanaya ciidanka booliisku dhammaan mar walba wuxuu heegan u yahay sidii uu wax kasta oo sharci mukhaalafaya sharciga inuu tallaabo sharciga ka qaado sidaasoy tahay waxaan fariin aad ugu dirayaa gaadiidka leerarka dhaadheer ku soconaya habeenkii ee fuulada ku soconaya ama leerar saa'ida ku soconaya inay waddooyinka maraan qof kastaaba waa mas'uul mas'uuliyadda qofka uu leeyahay waa inuu qaataa inta aan ciidankuba aan la kulmin haddii lagu arko gaadiid
layr ku soconaya ama layr saayida oo aan layrkii hore ahayn ku soconaya waxa ciidanka booliisku qaadi doonaa talaabo sharci ah waafaqsan shilalka waa qadar Ilaahay marka hore laakiin dadweynaha waxaan u diraya dadweynuhu ama dadka gaadiidka wata siiba iyo dadka gaadiidka lehba inay ogaadaan in aaladani tahay aalad nafta bini'aadamka ama wax nool ah si degdeg ah u goyn karta inay tahay waa inay ka taxadiraan waa inay iska ilaaliyaan waa inay sharciga dabaqaan sharciga marka la dabaqo ee la fuliyo ee sharciga la ilaaliyo ee qofna ila dhudhunka lama qabanayo sharciga marka la ilaaliyo ayay wax kastaaba fuliyaan qadarkan Ilaahay baa iska leh Luqmaan Maxamed Faarax MTV Hargeysa macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo biribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 Kenyan macmiil waad ku guuleysatay xidmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah